السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك دمان أصحابتك وحرن channelka inta Ramadaanta lagu guda jiro haddii Allah idmo maalin walba waxaan soo gudbin doonaa qiso ka mid ah qisooyinka nebiyada. Qisada ugu horeysa ee ka hadlayno waxa weeye qisada Nabi Aadam. Qisada Nabi Aadam calayhi salaam waa mid ka mid ah qisooyinka ugu muhiimsan ee Islaamka. Waa qisadii aasaaska iyo abuuritaanka aadanaha iyo bilowgii nolosha bini'aadamka. haddaba aynu si dhammaystiran uga hadalno qisada Nabi Aadam calayhi salaam. Allah subxaanahu wa ta'aala waxa uu go'aansaday inuu abuuro makhluuq cusub oo dhulka ku noolaan doona, wuxuuna malaa'igta u sheegay inuu abuuriyo makhluuqaas. Malaa'igta waxay la yaabeen sababta Allah subxaanahu wa ta'aala uu abuuriyo bini'aadam dhulka ku noolaan doona. Waxayna ku dhaheen, ma waxaad abuuri doontaa kuwa dhulka fidneeya oo fasahaadiya? Ilaahayna waxa uu ugu jawaabay, waxaan ogahay wax aydan ogeyn. Markaas kadib Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu nabiyullaahi Aadam ka abuuray ciid iyo dhoobo, kadibna waxa uu ka afuufay ruuxdii. Intaa kadib waxa uu noqday qof nool. Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu nabiyullaahi Aadam u baray magacyada wax walba oo nool, taasi oo ku muujinaysa in bini'aadamku uu yahay makhluuq caqli badan. Intaasi kadib Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu malaa'igta iyo Ibliis ku amray inay u sujuudaan nabiyullaahi Aadam. Sujuuddaasina ma ahayn mid cibaado ee waxay ahayd mid sharafeed. Dhammaan malaa'igtii waa ay sujuudeen, laakiin Ibliis waa uu diiday inuu u sujuudo nabiyullaahi Aadam kibir dartiis. Ibliis waxa uu yidhi, ma waxaan u sujuudaa qof aad ka samaysay dhoobo, aniguba waxaad iga samaysay dab. Taasi kadib Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu Ibliis ka eriyay jannada, wuxuuna ku riday habaar. Laakiin Ibliis Ilaahay waxa uu weydiistay fursad oo uu dadka dhulka ku nool ku fidneeyo. Waxa uuna yidhi, ii dheeree wakhtiga ilaa laga gaarayo qiyaamaha. Allah subxaanahu wa ta'aala Ibliis wuxuu ka ogolaaday codsigiisa, laakiin wuxuu u sheegay in Ibliis iyo kuwa raacaba ay u dambayn doonaan naarta. Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu Aadam u abuuray xaaskiisa Xaawo oo laga soo saaray feertiisa. Waxay labadooduba ku noolaayeen jannada iyagoo ku raaxaysanaya cuntada iyo nolosha aan dhibaatada lahayn. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa uu ku yidhi, cuna oo caba jannada wax kasta oo aad uga baahan tihiin, laakiin ha u dhowaanina geedkan, haddii kale waxaad noqon doontaan kuwa dulmi sameeya. Laakiin Ibliis oo raba inuu Aadam iyo Xaawo fidneeyo ayaa waxa uu u imaaday Aadam iyo Xaawo, waa uuna qiyaameeyey, wuxuuna u sheegay haddii ay geedkan cunaan inay noqon doonaan kuwo weligood jira, sidoo kalena ka mid noqon doonaan malaa'igta Ilaahay. Balse Xaawo iyo Aadam waxay cuneen geedkii laga mamnuucay. Markaas ayaa waxay ogaadeen inay galeen qalad, waxayna dareemeen cayb. Allah subxaanahu wa ta'aala waxay weydiisteen naxariistiisa. Waxayna dhaheen, Rabbiyow, waxaan samaynay dulmi. Haddii aadan noo naxariisan oo aadan noo dembi dhaafinna, waxaan ka mid noqon doonnaa kuwa khasaaray. Allah subxaanahu wa ta'aala waxa uu ka aqbalay towbadoodii, laakiin wuxuu u sheegay inay ka bixi doonaan jannada oo ay ku noolaan doonaan dhulka. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa uu ku yidhi, dhulka taga idinkii iyo farciinaba, halkaas ayaad ku noolaan doontaan ilaa maalinta qiyaamaha. Aadam iyo Xaawo markii ay tageen dhulka waa ay kala lumeen, laakiin markii dambe ayaa is heleen, waa ayna isguursadeen, waxayna dhaleen faraca bini'aadamka ee maanta dhulka ku nool. Nabi Aadam calayhi salaam waxa uu dhulka ku noolaa muddo dheer, wuxuuna dadka baray diinta Alle. Kadib markii uu dhintayna, wiilkiisii Shiith ayaa ka dhaxlay hoggaanka iyo diintaba, kaasoo la sheego inuu ahaa nebigii ka dhaxlay nebinimada nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Haddaba waa maxay casharada aan ka baran doono qisada nabiyullaahi Aadam calayhi salaam? Casharada aan ka baran doono qisada waxa weeye in bini'aadamku uu Ilaahay ka dhigay mid ka fadli badan makhluuqyada kale. Allah subxaanahu wa ta'aala wuxuu bini'aadamka siiyey aqli iyo aqoon ka sareysa makhluuqa kale, iyo sidoo kale in Ibliis uu yahay cadowga ugu weyn ee bini'aadamka, wuxuuna mar walba isku dayi doonaa inuu dadka qaldo oo uu fasahaadiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa ka badbaada fasahaadinta Ibliiska. Sidoo kale qisadan waxaa ka baran doonaa towbadu inay tahay wax muhiima. Aadam iyo Xaawo waxa ay sameeyeen gaf, laakiin waa ay toobad keeneen. Ilaahay subxaanahu wa ta'aalana waa uu u naxariistay oo uu ka aqbalay. Iyo sidoo kale noloshu inay tahay imtixaan. Dhulka waa goob imtixaan oo qof walba wuxuu ku kasban karaa
janno ama naar. Ilaahay sidoo kale ha naga dhigo kuwa jannadiisa oo ku irsaaqo. إن شاء الله channelka waxaan soo gelinayaa maalin walba qiso cusub oo kamid ah qisooyinka nabiyada qisadan teeda xigtana waxaan ku soo qaadan doonaa hadduu alla idmo nabiyullaahi nuux calayhi salaam. haddaba haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe saa si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ayna soo gelina channelka. haddii aad hore noogu xirnaydna muuqaalka leegdhe siina shargare si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale oo danaya qisooyinka nabiyada. intaa iyo intayna isaga iman doono kulan dambe waxay kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.